iyadoo dhawaan ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya in kiisas sor leh oo la xiriira COVID-19 laga helay gudaha dalka Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u gudbiyeen qorshe ku aadan hortagga caabuqa faafa ee COVID-19 oo ay sheegeen in mar kale uu soo rogaal celiyay. Wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday qaybaha kala duwan ee bulshada in taxadar ay muujiyaan isla markaana ay u hoggaansamaan awaamiirta ay bixinayaan laamaha caafimaadka ee dalka.